kusoo dhawaada oyga maansada Soomaaliyeed. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Magacaygu waa Mubaarik Yuusuf Dheeg. Waxaan halkan ku duubayaa ammaan idinkula wadaagayaa maanso kooban, maansadaas oo ka mid ahayd maansooyinkii ku soo baxay tartankii ay qabanqaabisay bahda hoyga maansadu. Maansadan waxaa la yidhaahdaa faallo. Nuxur ahaan waa maanso naflahadal ah. Waxay dhiirigelinaysaa nooc kasta oo ah dhaqanka wanaagsan. Waxay duraysaa oo ay ka soo horjeedaa dhammaan dhaqannada foorshaxun leh ee aan bini'aadamnimada iyo dadnimada u fiicnayn ee ka soo fula qofka bini'aadmiga. Maansadu haddii aan bilaabo, waxay ku bilaabmaysaa naf yahay ha fududaan, fadalkana ha dheerayn, hana furanin dabarkiiyo fakashada garkaa xidha. Fallaadh qaanso iyo leeb intay kala firdhanayaan, kama foga wadkaaguye yuu ku qaadin fooruhu. Faralbaa ku saarane u dhig fooda rabbiga, waa qaan fariintuye fuli amarro waaweyn. Haddaad fiiro dheerto fal hortii ogaal tahay, ha ku faanin garashiyo aqoon iyo fariidnimo. Wax lagaaga fiigo dhiggaa kaa fogeeyiyo fatooshtaadu yay badan. Haddaad fiicni leedahay filkaa qaaya dheer tahay, ugubay fagaaraha ha u fuulin weliga faahfaahintaadiyo faallaynta aadmiga. Haddaad faaya mudato fahmadaadu roon tahay, imisaa fogaado fad shisheeye kaa jira, imisaa facaaga ah farsamiyo ku dheer xeel foolaad maxaa jira. Dadkuun filashadii hayn falagiyo daruurtiyo fooraha yaqaano filan waa abaareed, halka cirur ku fooraro aqoon kaga furdaamiya. Imisaa farshaxano fanaannimo ku caano dadku faaqideeno falaad yaab la dhigi jiray. Foojignaanta aar kale halka uu fadhiistaa fiidkana sakaaradu jeenyaha ku fidisaa. Atoor fula ahaan jiray sida wiil ha foofo ha u fiiqda geeskee fantaha u xumaamadan. Qabkoo faras ku saaraa fool xumaanta keenee isla weyni ha u fidhan, ha iskeyn figtaa sare, noqon ruux faraawila iyo firiga beenyada. Falki guulahaagu fidabaxa kolkay tahay, fana buura dhaadheer marka uu falaagee asaagaa fadhiid yahay. Fooraddaada dhaantee ha ka fuulin garashada, wax fanteeya hibashada ceeb lama fansaaree ha dardaarin fiixaha. Aroor faana gurato raggu foof u soo baxay, haddii faras magaalaha kor waxaad u fiiqdaa fijaankaaga buuxiyo faraj kuu qornaaba fah lagaaga siiyee. Firfircooni ha isbidin, ha fatihin sidii webi, hana shidan nifooxee rabbaa igu filnaadiyo faatixada ogsoonow. Farallaacay dufanbaa duuga feer qalloocdee faranka iyo beesadu waa fandhaalka buuxee feeriyahan adoon noqon faakihaysanaayo la garaada fuudkiyo faxa ubadka loo shubo dadka hoos u fiiriyo faxalnimo ku dheerow hana noqon faduuliga fuqa sare u taagee xanku feenta aadmiga. Wixii fudud dabayshiyo fooruhu ha qaadee falfalliidhka maalmuhu faynuuskaaga yay damin. Waa fulkaana waayuhu intuu furay albaabada hadba soo fatahayee ku ful samir badnaaniyo cagku laabfayoogaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.